kulanti wanaagsan ikhtiyaaray meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale barnaamijyadeennii aan idiin soo gudbinaynay maanta waa khamiis barnaamijkanna waa kii ugu horreeyey haddaba qodobka ugu horreeya barnaamijka waxaynu ku eegaynaa kulan soconayay muddo 2 saacadood ku dhowaad ayaa magaalada ankara madaxtooyada waddanka turkiga wuxuu ku dhex maray guddi culimaa-u-diinka waaweyn ee islaamka ah oo ilaa 20 xubnood gaaraya iyo madaxweynaha turkiga Recep Tayyip Erdogan. Kulankan waxa uu ahaa mid xasaasi ah. Culimada islaamku waxay ka socdeen dalada la yiraahdo midowga culimada islaamka oo ay culimaa-u-diinka adduunyada islaamka ay ku wada midaysan yihiin intooda badan, kuwooda ugu aqoonta badan diinta islaamka ay ku jiraan. Haddaba guddi ay leeyihiin culimadaas oo ilaa 20 doktora ah oo diinta aada u yaqaana ah iyo madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa kulan muhiima waxay ku yeesheen magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Haddaba aan aragno warbixinta ay ka qoreen qaar ka mid ah culimadii ka qayb gashay kulankaas xasaasiga ah. Waa tahay Dr. Maxamed Assagiir oo ah sheekh weyn oo caalim ah oo ka mid ah culimada dalada midowga culimada islaamka ayaa bartiisa Twitter-ka waxa uu soo dhigay madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa maanta waxa uu qaabilay culimada muslimiinta ilaa 20 sheekh ama caalim ah oo diinta islaamka aada u garanaya oo ka kala yimid meelo kala duwan oo caalamka ah waxaana kulankaasi uu socday muddo ku dhow 2 saacadood oo markaasi albaabadu ay u xirnaayeen. Waxaan u soo bandhignay madaxweynaha waddanka Turkiga arrimo muhiima oo khuseeya danaha dadka muslimiinta arrimahaasu ahaa kuwo waaweyn. Waxaana sidoo kale aynu kala hadalnay arrin ku saabsan dadka muhaajiriinta ah ee u soo haajiraya waddanka Turkiga ee muslimiinta ah. Madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan waxa uu wafdiga ku soo dhaweeyey si wanaagsan oo karaamo leh, waxaana uu wacad ku maray in uu fulin doono wax allaale iyo wixii ay culimada islaamku ay markaa ka dalbadeen madaxweynaha waddankaas Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Erdogan wuxuu yiri wasiirka arrimaha gudaha waxaynu ka wada hadalnay in ciidamada booliisku ay raadiyaan kuwo dhibaato geysanayay oo sharci darro ah oo dembiyo waddanka ka geysanayay oo ka kala yimid meelo kala duwan kuwaas inay raadiyaan oo sharci darrada ah laakiin xadgudub ma aqbalayno lagula kacayo dadka muslimiinta ah ee muhaajiriinta ee waddanka jooga ee sharciga la siiyey in qof uu ku xadgudbo ma ogolaanayno. Waana idiin furantahay madaxtooyada culimadii dunida islaamka tihiin haddii arrintan soo baara lasoo helo in booliiska iyo wasaaradda arrimaha guduhu ay dad xadgudub ku sameeyeen inta aan isku ognahay ahayn dadka sharci darrada ah ee khalkhalka amni wada ee dhibaatooyinka dembiyada geysta in la qabto dad aan ahayn in lagu xadgudbay arrintaa marka wuxuu dhahay tallaaba ka qaadi doonaa. Marka waana ka xumahay dad haddii ay arrintaasi ku dhacday marka arrinta sidaas waaye. Marka qodobkaas marka waxa uu ahaa mid aada u xiiso badan runtii in maaragtay culimadii islaamku ay ku dhiiradaan hogaamiye inay la fariistaan. Dunida islaamka kale way ku adag tahay culimaa-u-diinka in loo furo madaxtooyada iyagoo dunida oo dhan ka socda la dhagaysto oo maaragtay waxay rabaan madaxweynaha ay kala hadli karaan. Marka arrintan waxay ahayd fursad aada u wanaagsan. Marka waxa uu wax ka qoray qaar ka mid ah suxufiyiinta waddanka Turkiga oo iyagu markaa shirkaas muhiimka wax ka qoray. Waa tahay Hamza Tekin, suxufiga la yiraahdo ee Turkiga ah, ayaa bartiisa wuxuu ku qoray culimada caalamul islaam waxa ay la kulmeen Erdogan.
رجب طيب أردوغان أيا سوين أسود دوي وفدي وين أو بلاران أو كشعودي علماء دلالك إسلامك سفي عن أيانا لو كراميي مانتا عاصمدة تركيغا أي أنكرا وحي أهيد فرين قطردير أو تركيغا إي علماء إسلامكو أي شوي دار سنين علماء وحا أي متليان مالك الدون أو الدونكا وحينا اهتمام وين سينيان ودنكا تركيغا علماء دولدها عربتا يكوى إسلامكا وحي أهايين كوى مركا سيدا شغورة فن قومية كلا دوان كترسن مركا مقع يوى وين او دينتا إسلامكا علماء دي حنبار سنيدا ايا وحا اي نوريين مانتا عاصمدة أنكرا ايو ليهي شحفيغان تركيغا marka culimada iyo waxyaabo badan marka waxa jira leeyahay ay maartii ka wada hadleen Erdogan oo aan aad loo soo bandhigin laakiin intii kale waxyaabihii macquulka ahaa ayaan la la wadaagay anaguna waan idin la wadaagnay marka waa talaabo wanaagsan leeyahay oo hore loo qaaday culimada u diinki islaamka oo dhan inay maartii hoggaamiye islaami ah la kulmaan oo waliba ay u cabiraan inuu hoggaamiye islaam yahay oo ay ka codsadaan in dunida islaamku isu keeno oo maartii la quweeyo oo maartii la difaaco masjidka barakeysan ee Al-Aqsa marka waa talaabo wanaagsan aniga waxay la tahay mid wanaagsan inay tahay dikuna fikirkiina iyo aragtidiina soo qoran qodobka intaas ayaan kaga gudbaynaa qodobka labaad ee barnaamijka aan idin kugu soo gudbinayo waxay tahay mudooyinkan wadamada Sweden iyo Denmark waxa ay hooy u noqdeen kuwo caadeystay inay diinta islaamka ku xadgudbaan gaar ahaan kitaabka ilaahay oo kalaamkii ilaahay uu ku qoran yahay inay si jees jees ah u gubaan ku dul istaagaan doofaar muxuu ahaa dhiigiisi ku daadiyaan waxaasoo dhan marka wax iska cad waaye in ilaahay uu ku ciqaabi doono kuwii falkaa geystay iyo kuwii u ogolaaday oo waardiyeynayay waa dowladaha wadamadaas booliiskooda in ilaahay uu iyagana uu ka jaasayn doono dhibaatada kalaamkiisa lagula kacay waa tahay majalada la yiraahdo SCI ee ma ah xarunta Sweden ee dhinaca macluumaadka ayaa waxa ay qoreysaa warbixin ku saabsan Denmark waxa ay soo rogtay in ilaalo adag lagu sameeyo dhinaca xuduudda ay la wadaagto waddanka Sweden waxay baareysaa dadka musaafiriinta ah ee xuduudda isaga safraya waxay baareysaa gawaarida ka imaanaya dhinaca Sweden arinta marka sababta ay u sameeyneyso maxay tahay booliska waddanka Denmark waxay sheegeen inay qaadeen tallaabooyin ku saabsan arintaasi oo marka xuduudda waddanka Sweden ah iyagoo ka cabsanaya inay sii kordhaan dhibaatooyin dhinaca amniga ah oo lagu sameynayo waddanka Denmark waxay ka baqayaan in marka ay dhibaatooyinkaas yimaadaan kadib markii ay dhaceen gubista quraanka kariimka ah labada waddan fiire meeshaan marka maxaan ka ogaanaynaa musiibadii ilaahay qayb ka mid ah soo degtay cabsi wax ay u jeedaan lama arko way saasaa loo cabsanayaa xuduuddii askara la soo daadiyay yaa haddana ay iska ilaalinayaan Sweden waxay iska ilaalinay Denmark Denmark waxay iska ilaalinay Sweden subhanallah labadoodii cabsiya ilaahay ku abuuray halkaan aan la kasoo weerara baabuurta la baaro dadkii hal la baaro kuwana waxay leeyihiin kuwana na soo weeraraya kuwana hal la baaro hadda soo Denmark markin waxaan idin tusinayaa Sweden iyadana waxa ay qortay dhinaca waddanka Sweden iyaguna waxay leeyihiin waxaan kordhinay inaan ilaalino oo markaa ilaalo xoog leh ka sameyno meelaha laga soo galayo xuduudda waddankeena sabab ku saabsan dhinaca amniga handadaad nooga imaanaysa oo sii kordhaysa fiiri labadoodiyaa ilaahay isku salliday Denmark waxay leedahay xuduudkan Sweden aan la wadaagno khatar aan nooga imaane waa cabsanaynaa
وهلا بارو ضدك وحي أجيدان الله ما أعرف عيد هنددي سمجرد كتاب كي لقوبي حلقان لقوبي كي انت لقوبي إلهي أيها الدحدودة أيو عبسي أيو الرعب أيو وحوكو أبوري أيو مارتي أيو والول أندماني إسودن وحلا ذا حلقان أنا لوغا سو سعودا كوا وحلا يهين حلقان أنا لوغا سو سعودا هل السلالي وربحين كرا إذي تسينا يا هوين إذا ودك إسودن إيهي ستالين عام مخابراتك عام سردونك آيا إيادونا والول كي بلاوضي واتاي هوين إذا يادو مدحظة كاه هاي أدى سردون كا ودن كا إسويدن أيا وحا يشيكتي إن أي بغدين وين كا قبان كوحها إسلاميين تا يا حك جير كاه إن أي خطر ودن كا كسمايان تاسو أي كاقبقايان كدب مركي أي سي استبتشوغا أسعودين أرماها كسابسان قران كا إيو حد قدب كي لغو سمايان يي قداها ودن كا إسويدن هدبا أريتن وحاي كيني سابا للي يهي عبسيف ربضان إن مركا ميل والبدق نينو لغا بغيو واكاس مصيبة العيسى مصيبة دا مر بغي بواي هدى إلهي وحو نتوسيا مصيبة عبسي اللي راهدو إيا أرققح إيا رعب قلبي غودا إن إلهي وسودتشي Sweden حدود Denmark iskeelaalina Denmark حدود Sweden iskeelaalina muqabaraadku waa qeelinayaan ila hadda marka jamaacadka ay sheegayaan ay ka baqayaan islaamiyinta xaq jirka cid meel wax ku soo qortay oo miidiyo ka hadlaayo leeyahay waxay u hanjabeen maartay Sweden ama Denmark ma jirto ayaga sawiranaayo wax kasta waa cabsanaayna hagaana la ka soo gala xaq ilaahay soo hanuuniyaan leen كوي كتابك قبي إيو كوي أغهيلي إن كتابك أي قبان أو بريس إنتا أصوات دري وارديي إلهي ومركه ورسوه هنوني هدي هنون سامي وايان عبصدا يرعب ديغا إي ولا هوغا إلهو ككر ديا لنا وإنكارنا كتابك إلهي كوى قبي إلهو عبصدا كزيادي هدي أي هنون ليهين سوه هنوني مركه واكاس labada qodob ayaan barnaamijkayga maanta khamiisa ku soo qaatay wixii fakaray aragtida labada qodob aad ka bixinaysaan waa idin furantahay soo qora fadlan fariimihiina labada aynu kaga hadalnay arin ka soo qora intaydan ka bixin fadlan ha iloobin barnaamijka inaad like iyo share saarto hadaad ku cusub tahay youtube kana subscribe saar hadaad ku cusub tahay facebook kana follow garay saacada kadib waa soo noqon doona hadii aad laydno برام شكرا وحسنا يعني دي شو قد بنتونا انت عن مركلة كل ما ينو سيداسيو نبتقلي